waxa maanta si heersare lagu soo dhaweeyay xarunta gobolka Soomaaliya Sacaanood gudida ka socota baanka Islaamka gudidaas ay soo dhaweeyeen xubno ka socda jaamacadda Nugaal University ee magaalada Sacaanood horanti waxa halkaas ku soo dhaweeyay gudoomiyaha jaamacadda Nugaal University Professor Cabdirasaaq Lafoole gudida baanka Islaamka socda ayaa ah markii ugu horeysay ay yimaadaan gobolka Soomaaliya gudidu waxay booqatay goobaha waxbarashada sida dugsiga ilaa secondary school ee magaalada Sacaanood halkaas oo warbixin ku siiyay maamulaha dugsigaas kala ay booqdeen kuliyadda sharciyada Islaamka ee jaamacadda Nugaal University halkaas oo ay ballan qaaday ka qaadeen gudidan iyo ku socda baanka Islaamka ayaa maalmahan ku sugnaan doona magaalada Sacaanood insha Allah introduction wa team leader ka Islam Development Bank waxa isaga labeeyay oo la socday Mulati Sibabi oo dhinacan fadhiya midigtayda waa assistant commission secretary higher education Kenya labadooduba waa niman consultant u ah iyo evaluators Islam Development Bank wuxuu ka soo bilaabmay safarkoodu Muqdisho haddana khaldanayn Hargeysa maanta Las Aanood ayay marti inoogu yihiin guud ahaan gaar ahaan jaamacadda Nugaal University berri wixii subax loo gaaro hadduu Alla idmana waxay u sii gudbi doonaan dhinaca Garoowe oo ay jaamacadaha ku yaala dhinaca Puntland ay iyagana sidoo kaleeto wixii hawl ay kala yihiin kasii dhammaysan doonaan haddii marka aan.